warsaxaafadeedu soo saaray xisbiga cadaalada iyo daryeelka xuduud ayaa maanta waxa lagu sheegay inaan xisbiga cadaalada iyo daryeelka xuduud aanu marnaba ka been abuuran karin madaxweynaha qaranka Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi asa ahaatay xisbiga uu cod soo gaadhay waraaq si toos ah uga timi madaxweynaha qaranka Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi taasoo lagaga raali gelinayo gudoomiyaha xisbigaasi xuduud Injineer Faisal Cali Waraabe hadal la dhawaan ka soo gaadhay safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Djibouti hadaba warsaxaafadeedkan ayaa warbaahinta waxa uu akhriyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka xuduud Cabdi Naasir Buuni waxaanu yiri xisbiga ucid waa xisbi qaran waxaana ay mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland cid kasta oo ku tacadida jiritaanka qarannimada Soomaaliland faragelinna ku samaysa xisbiga ucid waxa ka saaran xil gaar ah ee qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland gudaha iyo dibaddaba waxaanu xaq u leenahay waajibna naga saaran yahay ilaalinta qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland annagoo ka difaacayna cid kasta oo ku soo xadgudubta qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland xisbiga ucid isagoo tix raacaya warsaxaafadeedkii 5tii bishan ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha laguna sheegay in xisbiga ucid uu ka been abuuray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu cadeynaynaa in aanu jirin wax been abuur ah iyo wanjalaad ah oo aanu xisbiga iyo xoghayaha warfaafintu toona midna ku sameynin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland balse xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay naga soo gaadhay qoraal rasmi ah oo faahfaahsan ujeeddada nuxurkeeduna tahay raaligelin buuxda oo ku socota gudoomiyaha xisbiga ucid Injineer Faisal Cali Waraabe kuna saxeexan yahay xoghayaha koobaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isagoona fulinaya amarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sida ku cad qoraalkana soo gaaray ee aanu isku weydaarsanay xafiis tu xafiis sidaasi darteed waxaanu u soo jeedinaynaa afhayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in uu ilaaliyo haybadda iyo karaamada iyo sharafta madaxweynaha uu afkiisa ku hadlayo hadalkan ayaa ku soo beegmaya waqti uu dhowaan afhayeenka aqalka qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warqadda raaligelinta uu xisbiga u sheegay inay ka soo gaadhay madaxweynaha Soomaaliland Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa